Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay, Peter Bauer, ama Diidmada Qayaxan, waxaa loola jeedaa awoodda shanta xubnood ee joogtada ah ee Golaha Amniga ee UN-ka ay ku diidi karaan qaraar kasta oo muhiim ah. Xubnaha joogtada ah ee Golaha Amniga Qaramada Midoobay, sidoo kalena loo yaqaan shanta joogtada ah ama B5, waa shanta dowladood ee axdiga ama dastuurka UN-ka ee 1945 oo ku siinaya kursi joogto ah ee Golaha Amniga Qaramada Midoobay, waxayna kala yihiin Shiinaha, Faransiiska, Ruushka, iyo Mareykanka, iyo Ingiriiska oo sanadkan ka baxay 2020-ka ah. Wadamadan waxay xulufo ahaayeen dagaalkii labaad ee adduunka, waana kuwii ku adkaaday dagaalkaas, waxayna dejiyeen nidaamka iyo qawaaniinta bilowga aasaaska UN-ka, waana dowladaha leh hubka nukleerka ah. Dhammaan shanta dowladood ee joogtada ah waxay leeyihiin awood diidmada qayaxan ah, taasoo awood u siinayso mid kasta oo ayaga ka mid ah inuu ka hortago meelmarinta qaraar wax ku ool ah, iyadoo aan loo eegaynin heerka taageerada caalamiga ah. Awoodda diidmada qayaxan ayaa ka timid qodobka 27-aad ee Axdiga Qaramada Midoobay, kaasoo sheegaya xubin kasta oo ka tirsan Golaha Amniga ayaa lahaan doonta cod. Go'aanada Golaha Amniga ee ku saabsan arrimaha faraaca waxaa lagu gaari doonaa cod gacan-qaadis ah oo ka kooban shanta xubnood ee joogtada ah. Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay go'aanada waxaa lagu gaaraa 9 cod oo ka mid ah 15 xubnood ee golaha. Go'aanada oo dhan waa la diidaa haddii mid ka mid ah shanta xubnood ee joogtada ah ee golaha uu adeegsado diidmada qayaxan ee Golaha Amniga. Codka diidmada ah ee xubnaha joogtada ah waxay ka hor istaagaysaa qaadashada qaraarka qabyada ah, laakiin haddii xubin rasmi ah ay ka gaabsato ama ay ka maqnaato, codka kama hor joogsan doonto qaraarka in la meel mariyo. Adeegsiga fito ama diidmada qayaxan ayaa soo martay dhowr waji oo kala duwan, laga soo bilaabo 1946 ilaa 1969-kii, aqlabiyadda Golaha Amniga ayaa la midowday Mareykanka oo aan wax diidmo ah samaynin, maxaa yeelay waxay ku guuleysatay cod kasta. Si loo hakiyo qaraarada ka yimaada aqlabiyadda reer galbeedka, midowga Soofiyeeti wuxuu adeegsaday 93% dhammaan diidmada qayaxan. Faransiiska iyo boqortooyada Ingiriiska mararka qaar ayay isticmaali jireen diidmada qayaxan ee fito si ay u ilaaliyaan danahooda gumaysi. Jamhuuriyadda Shiinaha ayaa iyadana hal jeer isticmaashay diidmada qayaxan ee fito. Sanadkiina dhaafay ee 2019-ka, Raashiya waxay adeegsatay fito 141 jeer. Mareykanka ayaa adeegsaday 83 jeer, halka UK adeegsatay 32 jeer. Faransiiska ayaa adeegsaday 18 jeer, halka Shiinaha uu adeegsaday 14 jeer.